inaynu caawa wadaagno mowduuc ciwaankiisu yahay shaqada iyo waxyaalaha looga baahan yahay sidoo kale aqoonta iyo goobaha shaqada. anigu karakaad ahaan inagama aqoon badni oon qarayaa laakiin ixtiraam aad ixtiraamteen ayaad goobtan iyo barnaamijkanba aad uga soo qayb gasheen boqolkiiba boqolna waan igu mahadnaqayaa waayo dawada ogahay waqtigu siduu qaali u yahay waan fahmayaa waqtigiina qiimaha badan ay soo siiseen. intaa kadib haddii aan ka hadlo mowduuca la dhaahdo aqoonta goobaha shaqada waa laba mowduuc oo waaweyn oo u baahan in mid kastaba sidiisa loo qeexo loo fahmo lagaga hadlo loo doodo. intaana haddaba mowduucan gelin waxaan doonayaa inaan aad noogu dheeraan soo koobo waa maxay ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay inaynu ka hadalno mowduuca ama barnaamijka la dhaha aqoonta iyo goobaha shaqada. wax walba hadafay leeyihiin barnaamijkan ama madashan ama lecturekan wuxuu faa'iido u leeyahay ama aan doonaya isla fahanno qodobada hoos ku qoran in number 1 aynu fahanno aqoonta iyo waxtarkeeda waxay aqoon tahay iyo waxtarkeeda inaynu fahanno goobaha laga helo aqoonta kaloo aqoonta marka la fahmo haddana xageebaa laga helayaa ayaynu ka hadli doonaa in la fahmo aqoontu waddooyinka loo maro iyo sida loogu helo in la fahmo waa maxay shaqo dadku waa inta badan way maqlaan shaqo ama goob shaqo maxay tahay inaynu fahanno aqoonta lagu helo maanta wax la yidhaha shaqo ama aqoontiba maanta lagu helaa shaqo in la fahmo shaqo qodobada shaqada lagu helo iyo qodobada shaqada lagu waayi karo iyadoo aynu adeegsanno xeerarka inta badan shaqooyinka lagu helo ama lagu waayo in la fahmo muhiimadda shaqadu u leedahay qofka shaqadu muhiimadda ay u leedahay shirkadda ama cidda ugu shaqada muhiimadda ay u leedahay iyo deegaanka uu ka shaqaynayaba in la fahmo xeerarka iyo dhaqamada shaqada waa inaha isleeyahay mowduuceenani waxbuu ka tari doonaa ama waa isleegi karnaa oo waa waayo-aragnimo aynu iswadaarsanayno un kalow maa haddee aqoon ayna dheerahay kumana badni madalaha ama bandhigyada ama goobaha noocan oo kale ah inta badan inuu qoraabanahay waxaan ku badanahay inaan wax qoroon laakiin dadka hortooda soo istaago wixii cilada ka yimaado waa laga dul qaadanayaa soo diyaar ma aha haddii aan dhex galo haddaba barnaamijkayga aqoontu waa fahamka xaqiiqada ama waa barashada xaqiiqada waa xirfad laga helay waayo-aragnimo ama waxbarasho waa aragti iyo ku celcelin in badan lagu soo jiray la xaqiijiyo la baadhay kadibna waqti badan la geliyey aqoontu waa xirfad ka timid barasho qof in badan xirfad ku jiray si uu baran lahaa markii dambana aqoon ay noqotay aqoontaasoo noqota theoretically mid aragtiyeed ama mid toosaba oo la fahmay aqoontu waa barashada waxaa hore loo aqoon sida shay ama ashyaa badan si loogu shaqeeyo looga dhigo wax process iyo nidaam iyo qaab leh si wax loogu qabsado si wax loogu xaliyo si meel loogu gaadho waxaasoo dhan marka laisku soo duubo waxa la rabaa aqoon cidda aqoonta keenta ama cidda aqoonta abuurtaa waa ibni aadanka iyada ama abuurta iyagoo adeegsanaya waayo-aragnimo iyo cilmiyo leh tixraacyo aqoontu waa iftiinka aynu arkayno sida maalintuu caddahay habeenkuna u madow yahay ayaa ah dadka aqoonta lena u kala cad yihiin una kala madow yihiin marka laga hadlayo aqoontu kalow waxay leedahay dee buwaag badan baa laga diyaariyey casharo badan baa laga diyaariyey mawduucyo badan baa laga hadlay caawa oo dhan haddaan israaka ka hadla aqoonta wax dhammaanaya maaha oo barashadeeda iyo fahamkeedu wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo
iyo saacado badan aqoonta qof kasta oo nool maanta uu u baahan yahay sidaan ugu baahanahay biyaha iyo cuntada ayuu qof kasta wuxuu ugu baahan yahay wax la aqoon dadka inta badan aqoonta hesha ama dadka inta badan aqoonta hela kuma helaan ciyaar waxay ku helaan waqti soo jeed dhidid tacab lacag daal iyo wada kasta ay ku heli karayaan dad baa magaalooyin isaga gudbay dad baa badan u gudbay si ay u kororsan aqoon iyo waayaranimo aqoonta aynu sheegaynaa waa akhlaaqda waa nidaamka ugu hagaya jid iftiin badan oo aakhirada ku geynaya jannatul firdawsa sidoo kale waa iftiin